wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada xilligaan idiin soo gudbinayna waxaa qeybka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee araaryooda oo gudaha u galay magaalada laascaanood iyo qeybo ka mid ahaa garaadada s c oo gacanta galay caawa howlgalkii ugu cuslaa ee militari oo gobolka uu martigelinayo wararkii ugu dambeeyey xaalad halis oo ay galeen horjoogayaasha huwanta gobolka sool garaadkii guud ae sc oo xabsi loo taxaabay iyo etoobiya oo fulisay codsiga somalilan haddaba maxay tahay qorshaha xiga ee dhinacyadaas ay samayn doonaan iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ee kooxda ashabaab oo meel adag gaaray ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kale baaq adag diray qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu wari doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba tabintooda iisku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaleayna gudagalna kusoo biir barteenna youtube dhuuxa wararka subaskaraabka saaray jannalkeenna kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee helo wararka iyo warbixinada joogtada aynu halkani goorkasta sida degdega ugu warino haddii aynu ku bilowno ciidamada sida gaarka u tababaran ee rrud ayaa caawa gudaha ugala qayba badan oo kamid a magaalada laas canood kadib howlgal qorsheysan oo markii horeba ciidanka ay ugu talagaleen qaqabashada qaar kamid ahaa horjoogayaashii kooxahaasi ila muhiima ayaa noo xaqiijiyey inay ciidamada gacanta kudhigeen qeybo kamid ahaa garaadada iyo dhaqankii sare ee saraakiil ciidan iyo xubno kacdoonka qayb ka ahaa gobolka sool ka dhacay ee horjoogayaasha huwanta xilligani dagaalada ka wada iyo kooxaha kale ee nabadeedka ku horboodayey ciidamadan tababarada qaar kaa qabo lana dagaalamo kooxaha xag jirka ayaa fuliya mid ka mid ah howlgalladii ugu aadka ciidan waxayna caawa u daarteen guryihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen kooxahaasi taas oo loo geysta afduub iyo qaqabashada in badan oo kamid ahaa kooxuhu uu qaranka raadinayey taliyaasha ciidamadaan hogaaminaya ayasaca kaqaadayinyhwlgakn mdjogtkadhigy taliyaasha ciidamadan hogaaminaya ayaa shaaca ka qaadinain howlgalladan kuwo joogta laga dhigaya islamarkaana cid kasta so oo nabadda iyo qarannimada somalilan kusoo duusha tilaabo deg dega laga qaadayo loona tababaray guud ahaanba difaacitaanka dad iyo deegaan iyo dhacdooyinka noocan ah in ay fashiliyaan kooxahan waxay maalmihii dambe laas canood ka maleegayeen kuwo liddi amniga ku ah dhacdooyin saameyn ku yeelan kara wadamada deriska la ah somalilan iyo deegaanada gudaha qaranka intaba qorshayaasha xooggan iyo howlgallada culus ee caawa dhacay ayaa mid ah walaac culus iyo cabsi ku abuurtay howanta waxaana loo daatay guryihii waayihii dambe ay nabadda ku jiifeen taasi oo ka dhigaysa inaysan meelnaba kaga baxsan karin ciidamada qaranka sahminta isdaraajiyadda raadinta kooxahan ayaa wakhti qaadatay mid ka mid aha caawa howlgalladii ugu cusla ayaa gobolka sool ka dhacay taasi oo u ah qaranka bartilmaameed muhiim u ah iyo isdiraajiya dagaaloo ufusha una dhacday sidii loo qorsheeyey taasi oo sheegeen inay wadi doonaan bartilmaameedka haldoorka kooxahan si meesha looga saaro dagaalada culus ee gobolka sool uu martigelinayaan ayaa ciidamada dhanka kale ka wadaan daafaha magaalada laascanood waxayna la wareegeen dhowr xaruun oo muhiim u ahaa kooxahaasi kuwaas oo khasaare baaxad ley dhimashoiyo dhaawac ku wajahay xogi ii ugu dambeeya caawa naga soo gaaraya ayaa waxay xaqiijinayaan ciidamada qaranka inay dhowr howlgal militariyaal ah ku galeen fadhiyadii howanta waxaa la wariyay dhawaaqa madaafiic culus iyo hubka xooggan oo lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxahaas kuwaas oo ciidda lala mid dhigay soomalilan waxay hirgelisay qorshaheedii howlgalkii militari ee qaranka inuu awood kaga jawaabaya gobolka sool raacdayna doona kooxaha kusoo duulay taasi oo barmadow ku noqon doonto abaabulkii hiil harti iyo kooxihii kale isku soo bahaysta gobolka iyagoo markii horeba deegaanka ku yimid magaca qabiiliya somalilan ayaa sheegtay bulshada gobolka inay tahay mid muwaadiniin reer somalilana xaduuda ay tahayyoo came ilaa la gaarana aan la joogsan doonin taasi oo durbadiba dhaqan gashay gobolka sool muddo dheer waxau marti gelinaya dagaallo lixaadla khasaare xooggan kooxahan ay ku wajaheen dhimashiya dhaawac baasan ay kasoo gaartay taasi oo muujinayso xaaladda hubitila-aanta ay wajahayaan dhinacyada uwantahay isu soo biirsaday dhanka kale magaalada adisabaab ee caasimada etoobiya ayaa la xaqiijiyey in xabsi loo taxaabay garaadka guud ee dhinacyadaasi garaad e jaama garaad cali dowladda de etoobiya ayaa ka dhabaysay go-aan horey kaga soo baxay iyo codsi ay la wadaagtay somalilan si gaara wasaaradda arrimaha dibadda oo inuu ka mid yahay kooxaha abuuraya xilligan dhinacyo nabadeeda ee deegaankaas haddii ay ku beermaan saameyn dhinacyo badana ku yeelan karta amniga dowladaha de jabuuti etoobiya iyo dhinacyada dariska la-ah somalilan waxay fulisay qorshayaashii diblomaasiyadeed ee dhanka dabadda ah waxaana xaqiiq ah ayaa layidhi sida ila sirdoon noo xaqiijiyeen in garaad jaamac garaad cali uu xabsi ku yahay magaalada addisabaab ee caasimadu ah ha etoobiya halkaasi waxa u tega dhaqaale raadin iyo kacdoon mar kale oo ku kicinaya bulshada magac ahaan ay wadaagaan ee deegaanadaasi dego taasi oo beenowday jamhuuriyadda ayaana qaaday tilaabo degdega waxaa inta badan cuno qabateyn la saaray kooxahan in ay debadda aadaan ama wadamada deriska la ah jamhuuriyadd ay u tagaan iyokoo saanad ciidan iyo taageeradkala raadinayo si awood lagu yaro kooxaha ay deegaanku ku abuureen wararkii ugu dambeeyey marka ayna kasoo tagna xabsiga garaadka iyo tilaabada qaranka uu ka qaada gobolka sool ayaa martigelinaya howlgalkii ugu cuslaa ee dagaal kaasi oo khasaare aada u culus lagu gaarsiiyey dhinacyada dagaalka kula jira somalilan gobolka sool waxaa marba marka ka dambaysa gaaraysa awoodihii ciidan ee ugu badnayd taasi oo dhimashayo dhaawac baahsan ay ku wajaheen koxaha isgarabsanaya ee dulaanka kusoo qaaday qaranka taliyaha ciidanka militariga soomaalilan ayaasheegay taliyaha ciidanka militariga qaranka somalilan jenaraal nuux ismaaciil taane ayaa shaaca ka qaaday in ay war ka hayeen abaabulka kooxahaas ay samaynayeen falal amni darre oo la maleegayey waana sababta ayuu yidhi u bartilmaamaysadaen ciidanka sida gaarka u tababaran ee araaryooda oo gudaha u gala guryahoodai laascaanood afduub xooggan u geysta qaybo ka mid ah hogaamiyaashii ciidamada garaadadii siyaasiyiintii iyo kuwii haldoor ku ah kacdoonka qaranka gobolka looga sameeyey iyo horjoogayaashii kooxaha nabadiidkaha istiraajiyada dagaal ee gobolka sool ayaa udhacday sidii logu talagalay maalmaha soo aadanna waxa qorshuhu yahay guud ahaanba in gobolka lasoo xidho xaduudaha uu laleeyahay deegaanada kale ee maamulka puntland uuugu horeeya iyo soomaalia inteeda kale militariga qaranka somalilan waxay wadaan mid ka mid a howlgalladii dagaal ee ugu cusla kaasoo guud ahaanba la doonaya in dadka iyo deegaanka looga dulqaado culeyska kooxaha isgarabsanaya ee huwanta ay ku soo qaadeen jamhuuriyadda somalilan dhulkeeda haddaba wixii ku soo kora wararkii akhbaariyadeda soo aadan ee shabakadda dhuuxa wararka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa qaybihii dhexe wararkeennana waad la socotayn boggeenna haddii aad ku cusubtaa ku biir ka mid noqo saaxiibbada helo wararka iyo warbixinnada deg dega ah aynu halkaan ku warinno markaana haddii aynu aadno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa mar kale soo saaray go-aano adag oo ku saabsan guud ahaan bahagitaanka dagaalka ka dhanka da ee kooxda shabaab iyo dardergelinta howlgallada ka socda dalka inta badan maamulada koonfur galbeed hiirshabeele galmudug ayamarkale inta badan maamulada galmudug iyo hirshabeelle ayaa wejiga koobaad ee dagaalka ay ka socdaan iyadoo awoodii ciidanay ugu badneed markale ay ka baxeen magaalada muqdisho waxaana dib furumaha lagu celiyey ciidamadii dhawaan godoodka soo sameeyey guutooyin iyo cutubyo ciidamo ah ayaa magaalada isaga baxay kuwa oo dib qabana u qabanayo goobo ka tirsan bariga galgaduud shabeellada dhexe hiiraan mudug iyo deegaano kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa muddo dheer magaalada dhuusa mareeb u joogaa kamiro dhalinta dagaalada xilligan kooxdaas uu kula jirayo inuu ka dhabeeyo hadafkiisa ah in dowladda u hirgarsho qorshaha dagaal uu ku hagayo taasi oo barbilow u ah gul ay soomaaliya ka gaarta shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa dhowaan kulamo degdega la qaata taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo cid kasa oo door tuban kule dagaaladan jahaynaya xilligan wuxuuna amarada ku siiyey in aysan marnabo dhici karin deegaan la qabto oo laga soo baxo koonfurta gobolka mudug galgaduud shabeellada dhexe iyo hiiraan waxaa maanta ka dhacay dagaalo toosa duqaymo goobo badan shabaab lagala wareegay khasaarana labada dhinac ae ka soo kala gaaran taasi oo muujinaysa inuu howlgalka ka socda dalkuuu yahay mid dardara lagana dhabay doona ballaqaadka madaxda ugu sarreysa dalka si meesha looga saaro riyaday ahayd inay fashilintay howlgalka maadaama mucaarad badan u yeesha dagaalka xasan sheekh maxamud uu hormood ku yahay akbaraadka guud ahaan wararka caawa inta ayaan ku gabagabanana waad ku mahadsan tahay sidaa ugu tiixan tahay wararka dhuuxa mid lamid a inta dib ugu kulmi doonana nabadgelyo